iyo tacaliinta ana hadaynin qaayirka wixii dilay hadoonin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marwooyin iyo mudanayaal waxaad ku soo dhowaatiin stuudiyoga cusub ee jib life kaasoon ku daahfurayno barnaamijshan ugu magac darnay social media ama baraha bulshada waa maxay sidaan wada ogsoonahay baraha bulshadu waa seef laba afle sidaasi darteed waxaan go'aansannay in aan stuudiyoga ku furno social mediaha ama baraha bulshada waa maxay maadaama shaqadayadu ay tahay inta ugu badan baraha bulshada ma xamarti noogu ah maanta barnaamijka xaawa yuusuf cawaale oo ah gabadh kasoo qalinjabisay jaamacadda jubbuuti yuusuf cawaale ku soo dhowo barnaamijka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waan dhowahay horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan waad mahadsantihiin iga yidhaahdo bahda barnaamijka jib life gaar ahaan abwaan muuse ismaaciil waanu waxaad ahayd gabadh tacliin muddo soo dhiganaysay barnaamijkan ka hadlaynana waa baraha bulshada ama social mediaha qaybta hore waxaan qaadanaynaa faa'iidadu leeyahay muddo waxaad ahayd qof la soo nool baraha bulshada maadaama tacliintu ay ka mid tahay qaybaha la qaato bal waxaad ka warantaa baraha bulshadu faa'iidadu leeyahay horta wax kastoo adduunka korkiisa yaalla wuxuu leeyahay dhinac xun iyo dhinac fiican advantage and convenience buu leeyahay shaqsi ahaantayda haddaan ka hadlo horta tacliintayda aniga si aada ayuu aniga ii gargaaray fursad weynna uu ii ahaa iminka macalinku hadduu wax kuusoo dhiibo kuma qasbanid inaad qof kale u tegtid social mediaba ayaa jira waad galaysaa kelki segond baad kusoo helaysaa waxaad waqti badan aad ku baari lahayd ama waqti badan uu kaaga tegi lahaa iminka macalinku kuma qasbano inuu kuurka imaado marmar macalinku waxaan siinaa emailkeena jaamacadda iminka sanadkayga ugu dambeysay troisemaneegii macalinka emailkeena u qornay kuurka emailku noogu soo diray markuu ama buko ama uu wax ku dhaco xitaa itxaanada marno halkan baan noogu soo diray noo dadka marka waxyaabo badan buu noo taray fursad weynna wallaahida unoo yahay wuxuu social mediagu suurageliyey adoo jabuuti jooga inaad faransiiska wax ku dhigato adigoonan isdeplaseynin adigoonan halkaa tegin halkan baa iska joogtaa wixii oo dhanna waad diganaysaa waa macalin buuxa uu noqon karayaabaan anigu xaawa mar kale waxa weeyaan baraha bulshadu waa mid faa'iido weyn dhaliyey saaad sheegayso adigana ku qacan qabtay oo muhiim ah dhammaan dhallinyar badan oo kulamidana way jirtaa haddaan ka imanno inuu macalin yahay oo qofku keligii wax isbari karo waqtiyada qaarkood waxaa jira inaad fasax ku jirtid oo iskoolkiiba la xidhay ma suurtogali kartaa inaad sanadkii soo socday wixiisa aad haddii aad waqtigaagii aad siisid adigoo xagga fiican ka isticmaalaya inaad sanadka dambe dee adigu aad isbarta wixii kiyo macalinba kula joogin taasi may dhacdaa mma suurtogali kartaase doontid waxaad u baahan tahay inaad ogaatid matiyeeradii maadooyinkii inaad ogaatid matiyeer kastaba waad soo qaadanaysaa internetkaas ku qoraysaa wixii oo dhan waad ka wada heli karaysaa si dhib la-aana laakiin berigii hore qofku wuxuu ku qasbanaa inuu ka soo qaato buugaan qofka weyn ama qof kale laakiin iminkaa social media wax kasta buu noo faciliteeyey xitaa fasaxa dhexdiisa waad wax waad ku dhigani karaysaa wixii sanadka soo socday adigoo diyaar ah unbaad sanadkii iskoolka galaysaa hay gabadh aada u daayar sanadkanna ka qalinjabisay jaamacadda jabuuti aqoonteeduna aada u furfuran tahay waayo aragnimo dheeraada u leh xagga tacliinta sida looga faa'idaystay baraha bulshada aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa waxaa jirta xaawa marka dhinaca kale la eego waa seefta labada aflaan sheegnay waa mawduuceenna maanta baraha bulshada aan leenahay dhib iyo faa'iido wuxuu leeyahay ardaygii waxaa suurtagal ah haddii xaggii faa'iidadan ka qaadanay in ay kuwo kale oo dhib u keenay ay jirto hase yeeshee dhibtaasi ay noqotay mid uu isagu noqday tuu u sababay waa waxyaabaha keeni kara maxaad u malayn kartaa inuu qofku noloshiisii uu ka dhaco ama tacliin ha noqoto ama ha noqoto brogaraamyo karuula ha noqoto maxaa sababay baad u malaynaysaa taa horta sidaan soo sheegnayba social media wuxuu leeyahay dhinac fiican iyo dhinac xun dhinacii fiicnaa ayaan kasoo hadalnay iminkana waxaan saddex qaybood baan u kala qaybin doonaa
een waxyaabaha xun ama problemada uu koosayo social media. Horta marka ugu horeysa waxaan oran karnaa waa drug weeyaan, waxa weeyaan waa waqti lumis weeyaan, imika for example qofka jaadka cunna markuu waqtigiisa u gaaro uu xaraaroodaa. Een social media ciyaalku telmoonka uu drug ku noqdo jirkoogi dhex galay ay barteen, marka iskoolka ka yimaadaan halkay durustoodi ka revisay lahayeen ama wax kale ay sameen lahayn, waxay waqtigoogi ku luminayaan een social media iyo chatting iyo dee waxyaabo kale dee een bila macni kaasi waa point ugu horeey waxa weeyaan noqdadii ugu horeysay weeyaan een waa waqti lumis weeyaan een talabaad wuxuu u geysanayaa dhibyaal badan buu u geysanayaa caafimaadka imika ardaygu markuu iskoolka ka soo raa waxo habeenkii halkuu cashirkiisi ka dhigan lahaa ama uu ka seexan lahaa ama uu ka nafis lahaa sidoo britola subax diyaar ugu noqdo iskoolka habeenkii oo dhan buu ku sabaxaynaa hurdada habeenkiina inay muhiim tahay waan garanaynaa marka taa waxay keenaysaa taasi subaxii inuu ilmihi todobada kici kari waayo uu iskoolka tagi waayo ilaa waa qof sabaxiyo afartii ama shantii subaxnimo seexday marka subaxii iskoolkiisa uu raateenaya marka dhibo badan baa ku imanaysa een caafimaadkiisa dhib uu geysanaysa hurdada hurdadu marka yartahay madax xanuun badan baa qofka ku imaada een mid labaad baa jirta een dibti indhahana way u keenaysa markuu qofku limyaar in badan hor joogo aha ama telefoon hor joogo ama maxay hedaanay aha ekran markuu waqti badan hor joogo qofku telefoon ha noqoto ama ha noqoto maxay hedaanay laptop ha noqoto marka dib bay waxaas u keenaysaa indhaha hadii wax kasta la limiteen waayo oo limit wax lagu sameen waayo taasi dib badan bay keenaysaa iyo noqdadii u dambeysay oo maxay hedaanay ku dayasho dhinaca xun ah imika ilmihi markuu arko isagoo dhaqan haysta oo diin haysta markuu arko dad si xun u labisanaya isagu waxa weeyaan aqal uu isku celiyo malee kulay waa dhalinyaro weeyaan een waxay dadka sameeyaan sameeyay uu isleeyahay marka halkaan influence ba ayaa ka imanaya saddexda qaybood uman sheegay dhalinyarada hadda tacliinta ku jirta ee dadaalkii ku jirta maxaad odhan lahayd ee ficilada wanaagsan wada ka faa'iideysanaysa kuwase uu noloshooda dib u dhigayo maxaad iyagana ku waanin lahayd adigoo labada qayboodba sawir yaroo kooban ka bixinaya gunti iyo gabagabadii horta anigu waxaan odhan lahaa mahmah carbeed baa tiraahdaa kun laaciban aw soofata kun licba waa inaad waxa adigu aad ka faa'iideysatid ood markasta dhinaca fiican aad ka qaadatid waxaa jira wax la yidhaahdo self control naftaada haddaad aad u iscontrolayn weydid qof kaloo dee kuu kontrolaynaya kolley ma jiraan maleya waxa weeyaan in question de personnalité qof kasta bay ku xidhan tahay siduu waqtigiisa isku hagaajiyo iyo siduu u menaajeyn lahaa anigu horta ma oranayo anuu iska daayo iska joojiyo social media ma oranayo waayo dhalinyaraanahay marmar naftu inay isyar furfurto ayaa loo baahan yahay laakiin anuu waxaan ku waanin lahaa dhalinyarada waqtigooga badan ku luminaysa social media waxaan ku odhan lahaa waxyaabo kaloo ka muhiimsan qabsada for example tusaale ahaan waxaa u dhaantay intuu waqtigii imse saacadood af shan saacadood ama lix saacadood uu shaateen isagoo waxa u dhaanta buug akhrista baa u dhaanta buuggaas liverka waxyaabo badan baa uga soo kordhaya aqligiisa dhisaysa maskaxdiisa dhisaysa kelmado jadiidana uu ka baranaya marka waxaan odhan lahaa anigu iyagoo duruustooda tacliintooda ama diintooda iska barta ama ha ama dhinaca fiicanun day ka qaata maan odhan lahaa waxaad leedahay isku dhiirigeliya inaad waqtigiina aad ilaashatiin ood waqtigiina uu noqdo kuwa dhibkiisana iska ilaalisiin dheeftiisana aad intifaacsatiin ya barnaamijkaad nala wadaagtay jiblifan kugu soo martiqaarnay adigoo ah qofkii ugu horreeyey ee studiogan ku soo martiqaadno oo maanta aad u yeelatay aad nasiib u yeelatay waxaan ku leenahay waan kaaga mahadcelinaynaa marwooyin iyo mudanayaal barnaamijkii social mediaha dhibkiiyo faa'iidadu leedahay seefta labada af leh aan ku soo qaadanaynay studioga dhexe ee jiblife waxaa maanta intaa noogu eeg barnaamijkii aan ka soo qaadanay social media ee ku lafagurayna xagga tacliinta dhibka uu keeno ardayga iyo faa'iidada uu leeyahay ardayga kankiisa kale intaan hawada dib ugu kulmi doonno waxaa nagaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan allah.